golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kaasi oo uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre shirka oo looga hadlay arrimaha xasaasiga ah ayaa waxa sidoo kale lagu ansixiyay saddex heshiis oo ay wada galeen dawladda Soomaaliya iyo Tanzania heshiiska koowaad ee ay goluhu meel mariyeen ayaa heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania kaasi oo kor loogu qaadaya xiriirka labada wadan oo ka wada tirsan ururka ganacsiga ee Bariga Afrika sidoo kale heshiiska labaad ayaa dhigaya wareejinta maxaabiista xukuman ee ku xiran xabsiyada dalkaasi Tanzania taasoo fursad siin doona maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaasi oo dib loogu soo celin doona gudaha Soomaaliya iskaashiga dalxiiska si ay labada dal isu dhaafsadaan booqashooyin iyo safarro dalxiis oo muhiim ah intaasi kadib shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo tan gaashaandhiga warbixinna la xiriira amniga guud ee dalka xasilinta iyo la dagaalanka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sameysay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiis muhiim ah iyo kuwa kale oo quseeya difaaca guud ee dalka.